adiga laba saac ka hor haddii xilliga aan joogno ayaa waxaa saalada qaliinka isbitaalka saalada weyn main operation theaterka oo qaliinka socda ayaa dab ka kacay runtii. Dabkaas wuxuu ka bilowday mashiinka suuxiyaha oo anesthesi machine la yiraahdo ayaa koronto xoog leh ku dhufatay, marka oxygen cylinderna waa ag yaalay. Dabkaasoo khasaare xoog leh u geystay sariirtii qaliinka ee bukaanka iyada dhan sida ay u baaba'day. Haddaad runtii aragtaan aada uga naxaysaan, bukaankii sariirta saarna ee suuxsanaa ee la qalaayay dhibiraha gaaray oo dhinacyada ayuu ka gubtay, balse awooddii mashiinka ayaa tuurtay iyo dhakhtarkii qaliinka. Waxaa meesha ku xayirmay dabka markuu ka kacay. Dabka markuu kacay dadka ugu horreeyey waxaa awood la iskuu geeyey in la badbaadiyo bukaanka. Bukaankii ayaa qeybta emergency-ga lala imaaday dhakhtarkii, waxaa ku xayirmay meesha shaqaalihii caafimaadka oo uu ka mid yahay dhakhtarkii suuxiyaha oo nin dhakhtar xaaladiisa hadda ninkaasaa ugu daran oo garaaba ah runtii, xaalad khatar ku jiro, kooma galay, iyo laba shaqaalo ka mid oo gabar kalkaaliya ah oo meesha supervisorka ka ahayd, iyo wiilkii technicianka ee anesthesia technicianka ahaa asna farsamo yaqaan ahaa. Saddexdaas ayaa saacad meesha ku xayirnaa oo intuu dabka socday. Adiga gurmad weyn oo aan helnay oo gobolka Banaadir ugu horeeyo iyo booliska iyo wasaaradda caafimaadka, saddexdaas ruux waa la soo badbaadiyey iyagoo xaalad garaaba ku jiro digfeera la geeyey. Haddaan u soconnaa inaan isbitaalka digfeer tagno, laba qof ka mid a xaaladooda inay soo fiicnaanoysa ayaa la ii sheegay, mid ka midana uu aada u daran yahay. Khasaaraha meesha ka dhashay waxaa waaye gubniin xoog leh oo saalada iyo qalabkii yaallayba waa gubteen, derbiga iyo eeriyadii ku hareeraysnaa waa gubatay, qolkii recovery roomka oo loogu talagalay bukaanka in lagu baxnaaniyo intuu kasoo naaxayo waa gubtay. Qalabka saalada dhexdeeda yaalay oo qalabka suuxiya ahaa iyo mid kaloo koronto ku shaqeeyo electric dithermal la dhaho, dhiigga lagu joojiyo iyo istuufadii qalabka karkarinaysa iyo waxaa oo dhan waa basbeeleen. Ilaa lix qol waaye oo saalada iyo emergency ay ka koobnaayeen dabka aada u saameeyey runtii. Oo dabku wuxuu ahaa dab koronto ka dhashay, korontada fiiladeedana raacay, marka mukeefyadii waa qarxeen adiga, yacni dab xoog leh oo koronto ayuu ahaa. Doctor, waxaad sheegtay inay saddex doctor u dhaawacay soo gaareen xilliga dabkani dhacayay, waxaa jiray qaliin baa jiray, ay dhakhaatiirtu ku hawlanaa. Haa, qaliinaa socday, haa, gacanta lagu hayay. Runtii dhakhaatiirtu waa taqaanaa, waxay shaqada ugu horreeya ka bilaabeen waxa dhahayo bukaankiina badbaadiyaan, oo qofka ay qaliinkiisii soo gabagabeeyeen markiiba banaanka, inta meesha gubniin ka dhacay oo ilaahay aqdaartiisa dhakhtarkii iyo bukaankii banaanka isla imaadeen. Qofkii waxaan geynay recovery-ga, kadib qeybta ayaa la geeyey waarka, iyadoo maamo ahayd fiican oo soo naxday oo suuxinta kasoo baxday, ayaa hadda aan waxaan u qaadnay digfeer ambalaas gaaraa qaadawuu ladayay alxamdulillah. Dhakhaatiirtii qaliinka ku jira, dhakhtarkii qaliinka sameynaya wuu ladan yahay, laakiin waxaa aada xaaladooda u liibataa kalkaalihii dhakhtarka kula jiray oo scrub nursing-ka la dhaho, dhakhtarkii suuxiyaha ahaa iyo farsamayaqaankii mashiinka ku caawinayay, saddexdooda oo gacanta kula jira mashiinkan qarxaya ayaa xaaladooda aada u liidataa hadda. Ugu dambeyntii waa maxay fariinta u diraysaa dad badan? Baa markaad fariin ku qortay bartaada Facebook-ka aad uga soo falceliyey oo gurmad ahaa, ugu dambeyntii dabka waa la damiyey, khasaarihii saddex qof ayaad ku sheegtay inay xaaladoodu ay ugu daran tahay, fariinta aad telefishinka qaran ku marinayso bulshada Soomaaliyeed maxay tahay? Ugu dambeynta, aada baa umahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed iyo runtii waa sida power of social media. Isbitaalka maanta dadka aadaa loogu soo gurmaday, waxaana rabaa inaan qof kasta Soomaaliyeed ee maanta na soo gurmaday aan u mahad celiyo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa wasaaradda caafimaadka oo wasiirka uu inoo yimid, oo waxaa maamulka gobolka Banaadir oo aanan noo kala harin, booliska gobolka Banaadir oo aan rabo runtii inaan aada ugu mahad celiyo, taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo amniga iyo berihii meesha gubniinku ka dhacay, meel waxa talyaanigu dhisay waa aada u xiran oo biro lagu xiray shabaqyo ah, biro kale marka awood jebisaa loo baahnaa si dadka loo badbaadiyo oo biraha jebisa, biri maadaama korontadiina aan wada daminay xataa bir caadi aysan jebin karin, marka qalab dadka lagu badbaadiyey booliskana la soo gaaray, qalabkii lagu daminayay iyo shaqaalo naftooda horyaala gobolka Banaadiraa noo keenay, oo dabkiiba inta gudaha galay saddexda qof ayagoo garbahooda ku wada lasoo baxay dabkii oo socda oon damin,
dadkaasna aada ugu mahadcelinaya runtii. Waxaan rabaa farintanna uga faa'iidaysto khasaaraha koronto ka dhasho waddankan aada u badanyahay, dad badan sheekay ku ahayd. Maanta indhahan ku aragnay goobtii la rabay in dab lagu badbaadiyo ayaa waxaa runtii ka dhalatay khasaare koronto. Shirkadihii korontada hadda way joogaan, kolley qiimeyn assessmentiga socoto. Dibaan waxaan ka ogaan doonaa sababta rasmiga ah ee korontada inay gubato keentay, macilad dhinaceena oo mashiinka ah, macilad korontada oo awood badanaa, iyagana farsamayaqaano korontaan u dhaafaya ma raba inaan hordhaco. Dab baa runtii dhacay, koronto ka dhashay. Sida wax u dhaceenna runtii dadka Ilaahay wax uma gaarsiinin, oo annaga dhan waxaa noqon xaalad aada iyo aada halac ah oo baanig ah aan galnay. Lama kala harin maamulka dhan waa nala joogaa, gudoomiye ku-xigeenka degmada waa nala joogaa, xamar jajab gudoomiyaha degmada xamar weyne waa nala joogay, gudoomiyaashii degmooyinka kala duwan waa nala joogeen. Sida wax u dhaceen runtii iyo shaqaalaha ku jiray iyo bukaanka saalada saarnaa oon dhimasho dhicin, Ilaahay mahadiis waayo, Ilaahay uga mahadcelineynaa insha allah. Idinkana aada u mahadsantihiin insha allah, fariinta sida degdega ugu soo jawaabteen.